kulankan maanta ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka malaaqida iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha deegaanada Koonfur Galbeed waxay kaga hadleen arrimo ku saabsan musharaxiinta beesha iyo kulamo ay la lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaar ka mid ah odayaasha kulanka ka hadlay waxay muujiyeen in horey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigareen ay ugu wada hadleen xuquuqda beesha ay ku lahaayeen maamulka iyo sidoo kale sidii u heli lahaayeen waxayna ay tilmaameen in ay wax badan ay isla meel dhigeen iyaga iyo madaxweyne Cabdicasiis isla markana uu ballan qaaday sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda sida ay sharaxayaan qaar ka mid ah odayaasha beesha ka bacdi may odsagaane iya sada muslimiinta digil imrafleega arada fuuga qaba unun qablo inay ka dhana allan may walay saado hob saado tan kale wala weega la si tagni weeras maluuni shan gamaasu santa gamaas abushi wedet otsiya wedet may fadaane wali oo beelan oo xajihay ya amba hangna kolay sele sheegaw madaxweynaha lambiya jinseene lamada biyaaje ballan la noogaadi may wadanay mala guuda wadani ugaas oo shanta gamaas ah oo in iska kooyasa iyo wadani balantiyeedii hayti ila al aanu sugu haynay ha kulay walaa amal hasiinka daayina gali lamba meelo leeyin dadka dhonahay miya ka jar wali fadaane uno dan untana sheentay oday maqam odayalkaan hadikiin baahdan miila ko la riiray amal leh mudana madaxweyn state-kan adii roogto lanki geekan wal barama nool masuuliyada ka saaran waan madaxweynnimada aqoonsanna waliba fadaanay abashada untimay buuha haniin ku jibaabta onu Koonfur Galbeed degina madaxweyne maalweyne ana maynin taal anta wal bamanin taal maalweyne malaaga leey jini gabal leey maalweyne jini malaxiye lanki malaxiye bor dalbaane la doorday wala la doorday madaxweyne mana qobta ilaahay kiin ruunya deegan doorashii la ka jara heligi doorashii la roog hel dabaane federaalka doorashii waa la ka jara lan hatay hel dabaan ilaahay kiin ruunya beelan ba ka tirsan hel dabaan nama fadaw federaalka ku dareere oo maaliin in iska weeri namay oo isin otsiin ku fadaa een heldabaankii ya fade erey beelan haqiimay wallahi heli waayib halqo fajar lan kale ma aragnoon malaaqida beesha oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay musharaxiinta in ay haboon tahay in wax walba ka hor ay soo maraan odayaasha beesha iyo wax garadkooda inta mayga sheegay gurigaamiinad lan shee jabnikaata walaa dhibaato laabsagiir ee uu dareemayay shirkan ka nuusaniyay la onu dadka deele go'mide waa ana gobolka bay hubanka kaleena dad la gorodo koro ana bay igadi degan laakiin maalintu hadal rooga walaa sagaal isiyad qaba inaan gabne dareeman hela yarsinkii la foofyaal warsade dadka la raab digile marfl sagaali siyad madii oslaan deg bay argaan in sharaf yeen neere dadku unanay la dhaladi marflaaga sagaali siyadka digile marflaaga hamiigiga maalangi asar adan ku gadeeyaan an ku quraadaan an ku jiifadaan ilaanta suru laakiin gaal madii badinya oo koob la hooy baalo madii hadhaa hoob isu badinya laga too umla gaal abadiya taawiye walaanan intu way uno roonagaana leen arag raareega leen arag ugaasadaana leen arag ugaaskaar nuguud leen arag hadii holnani fuli dib shawalata may otsadane ayna ni fududane yelenun maalin wiin shangama asal ere
sidibiriyo la ere laflafa inshaal bahe shantagamas ma lugiina ed dad odiyaalshii uma u diintis kumad ah ya anna ugaasanti ma lugiini anna an oo hata hadalo haay aliyow keero wali ere malaag aliyow keero wali ere odiyaalka gobolka baya anna sidiid gobol koofur galbeed madii onna anshaagadaan digil imir fleega sagaal isiyeedka madaxweynagaana abd asis lafta garan an ku wiini ma anshaagadaan madii maaluwiina an wayn ugi madaxweynagaan goob waqti goob leh waa in iska dambeyn jidkan iisa ka bahi jiduna hata geek madaxweynagaan an ka seedo hayna maniin bina waana gobolka baybay dhowaan roogn isla roogn dhowaan ayaa la filayaa in magaalada baydhabo ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose maxamed deeq seer jito RTN TV baydhabo Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil moogta ay shirkadda Dahab Shell ay ku soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaas la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu ku soo dago isdiiwaangeli adigoo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-Dahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa. Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya Abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa Abka Dahab Plus adigoo dhammaan xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetka kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus Gaalisa wa ku salaam Salaam rabay awl lacagti biilki maanta lacagta ga qiimo badnaa tani inta sano ku dubray maanta dad lacag heen argaagi dhaafi macquul ma alxamdulillaah wada ma hadiskale yashar Allah ila isoo cus aan u sheego hallo haji waxa weyn laba sanad tu shaftaan ka araba marka xogoho ii dulqaan baar baar xallan ku hayaa dulqaan kuri ima haji akhbar farxallan ku hayaa dii tiran akhbar farxallan ku hayaa ii sheeg taas ida ma hor harto raan daa akhbar farxadda la ku sheeg qushub oo ku guuleysa samtay ha waxaan ku guuleysaa ina oo yaa iga soo dhumar dambe ima burinaysaa bacaajan ku guuleystay qulma anaa ku qayb dib dambe ima burinaysan ku dhaxda ka bacad dhagaan ku dhaga bacaaj lacatan kale saaliga haya haya farxad ii sheeg anaa waxaan ku guuleystay 10 garan oo dahaba oo lugaba wallahi shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ku soo kordhisay ku shubo ku guuleyso macaamil ku shubo karko hadalka ama internet Somtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaari Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale badan.